wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay maxbuus dhawaan ku geeriyooday xabsiga magaalada Hargeysa iyo waliba qaabka geeridaasi ay maxbuuskaasi ugu timid. waxaana TV-ga Star arrintaasi uga waramay Khadar Axmed Diiriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland. ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ka geeriyooday marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi oo 19-kii bishii shanaad 2017-ka abaar 12-kii barkii subaxnimo ku geeriyooday xabsiga dhexe ee gobolka Muqdisho magaalada Hargeysa. xabuuskaasoo runtii u dhintay si kadis ah, wadnaha lagaga soo booday, wadna xanuun u dhintay, kuna dhintay qaybta caafimaadka ee xabsiga dhexe ku dhintay. islamarkaana lay sheegay sida igu soo gudbinayaan mas-uuliyiinta xabsigu in ehelkii qaar ka mid ah ay joogeen. halkan waxaan idinku hayaa faahfaahin iyo warbixin soo gudbiyay taliyaha ciidanka asluubta iyo isagoo raacaya qoraaladii soo qoreen xabsiga dhexe taliyihiisa iyo xeer ilaaliyaha guud kusisimihiisa Yuusuf Sanjax. runtii markii ay dhacday arrintan xadinta leh ee gaaridaasi timi, markiiba waxaa laga hawlgalay sidii loo waafajin lahaa arrimaha sharciga. waxay soo yimid xeer ilaaliyaha guud iyo maamulka xabsiga, waxaana laga wada hawlgalay sidii eheladii ay ugu qanci lahaayeen dhimashada. sidaa awgeed waxaa eheladii oo dhan halkanaan magacyadooda kasoo gujinaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee eheladii marxuumka ahaa. markaa dhimashadii nooca ay u dhacday way ku qanceen, si wanaagsan bay ku qanceen. sidaa awgeedna waxay codsadeen in la siiyo meydka, isla markaana waa la siiyo. deetana waxay qoreen nootaayo sharciga bay qoreen inay ku qanacsan yihiin. halkan waxaynu idinku soo bandhigayaa nootaayadii sharciga ahayd ee qoreenay saxeexeen. waxaa jira arrintan maxaabiista dhimashadoodu way soo noqnoqotay, marka halkani wax ka sii yihiin dad badan waxay ku eedeen inay dhegiina tahay arrinta maxaabiista. miyaydaan kormeerin oo xaaladoo kolba eegin oo idan qorsho gel? markuu dhimanayo ilaahay subxaana watacaala qadar maxaabiista ku jirtaa jeelalka Soomaaliland dee aad bay 2000 oo maxbuus bay gaarisaa iyo in ka badan. dhimashaduna waxay ku imanaysaa dee qofka soo qaadira oo ilaahay abuuray dawa dhimashadu waa ku imanaysaa garantiin maxaabiistu ma haystaan inaan dhiman. waxaa muhiima in la isweydiiyo su-aasha ah, ma waxay ku dhimanayaan jeelka? oo sabab waxa uu ah inay ku dhintaan jeelka dhexdiisa, mise waxaa sabab u ah in waxyaabo kale? annagu haddaan nahay wasaaradda cadaaladda, kormeer baan ku samaynaa. kormeer joogta imgaagaasimihii guud maanta waa maqan yahay. wuxuu ku maqan yahay Mandheera, Berbere, Burco, ilaa iyo Laascaanadii Cargaaba soconay. maxaa wuxuu tegay oo kaliya xabsiyada? wuxuu sidaa dawooyin iyo bustayaal buu sidaa iyo kubadaan ugu talagalay dhalinyarada iyo entertainment. isaga iyo UNICEF Israel way soo kormeeraya, kormeerkaasi ku maqan yahay. waanu kormeeraa, waanu ka horreynaa dhakhtar kasta, xabsi kasta wuxuu leeyahay dhakhtar iyo farmasi jooga. iminka marxuunkan wuxuu ku dhintay qaybta caafimaadka ee xabsiga dhexe ayuu ku dhintay. markaa kormeer waa lagu sameeyaa, laakiin wax dayac darro ah oo ku timaada maxaabiista oo dheer dee runtii sida maxaabsiyada waaweyn ee caalamiga laga shaqeeya ee lacagta la geliyo, dhaqaalaha la geliyo, dema dalkiisa wax la qaba. xabsigan dalka Soomaaliland ku yaalla waayihiisi wacyigiisu leeyahay. maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in maxaabiista debiga culus galay iyo weliba maxaabiista debiyadoodu fudud yihiin ay isku goob ku wada jiraan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. haddaba arrintaasi ayaan wax ka weydiiyey wasiiru dowlaha, bal warkaasi iyo waxaa ka jira maya ma jirto. xabsigu wuxuu ku leeyahay qaybu kala leeyahay dadka xabsiga maamulana maamul xabsi baa jira. ilmaha yar gaar baa loo xidhaa, dumarka gaar baa loo xidhaa. kiisaska waaweyn ee qofka maaragtay de aggressive-ka gaar baa loo xidhaa. argagixisada iyo kuwa deyaga lagumaba xidho si gaarnimo gaaray leeyihiin, waxaa wanaagsan inaa xabsiyada soo booqtaan saasaa loo kala xidhxidha. markaa runtiina waa kala duwan oo dee mid walba kiiskiisa iyo nidaamkiisa loo xidha. markaa cid laisku dhexxidho oo laisku sii dhexdaaya maba jirto. Baatiri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star.